مناسبة إن بلارنا واحد من لقب تياب المرينت حرونت قبل ضب بري محد كشقالها الدولة دا تاسو واحد من لقب المرنا يرضي دي كوجو ليس تترتنا دي كردونا وقبتي محد كشقالها الدولة دا قبل ضب بري ولي بعب المرينت عرضي دا يمعلمين تا حرونت محد كشقالها الدولة دا قبل ضب بري كسماريلان مناسبة سي بلار واحد قب شوكا هاجا اسمها محد كشقالها الدولة دا قبل ضب بري قدومي كحجين كقبل كتقرير يسدوها قبل ذا بري كوميش كتعلين تصريح يسدوا يالي يولي ومرت الشرف كل دون وقرين بوح مناسبة سب العرن كه لا يقسمها ما حد كشقالها الدولة دا قبل ذا بري الصومالي لان إنجنير سكرية مجاهد عبد حكيم محمد سمني وحنا كم ده هذا الذي سيصدتهن سجود أو حلا بحندونا شهادة شرفيو أيوه ريان أما أم مدينين معلمينتي يا أرضي دي ده شيء حاجة وحبر شلا أما ما يشرك مدح ما حد كوتشرة وين أرضي وحبر شغالة دولة دي يبلو شيء سوتشرة أرضي ده أسا ما يشر رول كنا مركا إنه قادنا وين أرضي ده وحبرنا دكتورية ماستر بجارسينه كقولة دي ماستر تو مدام يكورس تكرد ما ينتحان كده أنا صورة تشيني دكتور ما تشرانه عا قرشها وين وحبر يرتين إنه نراهنا وده ده شيء هل كاكوت أرضي دي قولي ستي أما يدي كسر رئيسي لبدي نكلاس بابل إنستريشن كي أكاونتين أو فاينانس كا إيو ترتن كي سيدي نوغنا هاي نغو واوكتين محد لا إلا بشا لابياتم لايدا سو سعطا واحد دعودونا سو واح أكاديميك كالندر لنا ميدان عرق والله سعطا ويقاني نو دعي واو جدين سوما مركا واحد دعي انتيا انو كقهدني او امكا سميسرا إني نو نرحنو عرضي داد داشي واد داشين إيو دادالكي كالي عرضي دي سميسي ترتنكي سلحقالكا اها اقوان چربيد دا اها وحسوي دارسيقا اها ترتنكا اهانا أرضي دارنا إنه هو ما سنتين. سيدو كلام علميتي واحد يدي جيسي معلن كي أمه النار اللي روا ما حصلت هاي. بنك كلامنا إنه محو هاي إسبوعات. نمر كارت ولا سجود أرضي دا. هل كل لقيت شيء دين دهونه. هل قضاء بنصيح وصياونة أرتا لبا دا كلاس بها بلاوس الرهي. نمر كبست بيرفورمنس ستودنتس لقى هلا يو. لبا دا بأرضي بايدى هاي سا. كم تكلم بها بلاوس بوا دقلاي. بالبون استريشن كنا هنا باقش. أت بالغو فرح سنة هاي نه هبل قلان. oo dadaalka iyo muxuu ahaay joogitaanka iyo la furida oo tii gurigana naga badsaday horta aad baan u bogaadinaya waad ku faaneynaa hablaha macad ka shaqalaha dawladda dhanka kale jirabidiyad sameeyseen labada kalaas ku tartamayeen qolaba halkii taagtay digtay oo kubadii oo kale debel administration ka qaaday intan ogahay oo taas waa iska cadaan inta kale la weyn u reebaynaayo waxa laga dhawaaq doonaa halkan macallimiinta sida idinka evaluation kale idin ku sameeynaa waxa barateen la idin ku jirabay waxa soo saarteen la idin leeyahay hebelkaas ay guuleysteen ama hebladaas ay guuleysatay macallimiintana sida ogtiin qiimeyn baan ku sameynaa marka qiimeyntaas xaqiiqnaa way ka timaada xaq maxadkana way ka timaada marka maxadkuna sidii macallinkaasi uu la shaqeynayay qaabkii performance-kiisi muxuu ahaay assignment-ada ama activities-ki uu yaalay sidoo dhameystay iyo idinka sidii wax idin baray idinkuna ka soo jawaab celiseen ayaa la isu geeyay macallinkii marka uu wanaagsanaa aya isagana la siyaasagana waan bogaadin baynu ayaynaaynaaynu deelaynahay caawa insha Allah ta'ala qorshaha guud ee maxadku waxa weeye bishan sideedad wad ogtihiin waxaan bilaabi doonaa 5 degree insha Allah ta'ala kullay baalashi maxadku duulayeen baatiin program administration iyo accounting imkeenu dhigana waxa soo biir doona wax urban management la yiraa waxa soo biir doona wax law la yiraa waxa soo biir doona wax human resource management la yiraa saddexdaas degree ay ku soo biir doonaan master team kala badi baarban baa la dhigtaa oo kala ah public policy iyo public financial management waxa ku soo biiri doona iyagana wax disaster risk management and sustainable development la yiraa marka saddexda department oo accounting iyo shan ta department oo degree ayaan iyagana bisha sideedad milestone ka weyn doonaa inaan jarno marka laga tago activity-yada ay noo dhacay noo qabsoomay qorshaha iyagu weynna waxa weeyaan in shaqaale tayeysan iyo bulshayntina soo haleesha ama hag aagayaga timaada inay aqoon wax tar leh laga kororsato ما حد كنا سيسكي أو دسمه سيسكي أو دسمه كترين ده ما قلسي أنا شغالة لسيني أنت أنا شغالة دولة ده كردنا إنه وح كبدان أنت أنا شغالة ما حد كردنا إنه وأي بالاش الغد دولة يا وح قبنا يا شقينا يا دلال كا يا وحال صوبن دقي قبنا يا سكرية ما هي وما حد كشغالة هو سكت دوبان أو شغالة هي سنة أو أنا قال أو ما ممكن سنة إلا ما ممكن سنة لقى صعنة ما كا يجونا إني تيوبان وأي ديك تيديني وعدا وضح حديدي كريسان أقوان هان عد محو هاي كباس تيجي نديك حكود داري كريسا إذا وح سوي دارسين كريسان وين ما حد كلا جهله hadii inta la waayo idinkuna waxba baran maysan hadii kale macallinkaydi maadaana qiimeyn karin hadii kale xata marka dhisida shaqaalaha macadka shaqaalaha dawladuna waa no priority 1 marka laga tago shaqaalaha dawladda oo kale oo dhan qodobka labaad ee isagana sanadkan aad priority u saarnaa xakamaynta xafiiska gobolka oo imka training-ki koobaad naga helay training kale aan rajeyn inaan siino marka laga tago si guud shaqaalaha dawladda iyaguna sameeyay iyo sheegeen shaqaalaha dawladda oo adeegay bulshadooda oo adeegay bulshadooda waxa qabsoomay activity-yada kulli halka inooga muuqda
waxay noo qoran shan shay baa inoo qoran een si guud labo activity waa labada major ka ah oo ah waxbarashada qaybta dheer ee loo yaqaan long term training ama long term education oo noqonaysa een barashada bachelor degree ga iyo barashada postgraduate ka ama master degree program ka een waxa kale jira laba activity oo ka isna ka hooseeyo noqonaya short term trainada loo qabto ama trainada gaagaaban ee loo qabto bulsho weynta reer Soomaaliland gaar ahaan bulsho weynta gobolada Bari waxa iyana tababaro si joogto ah mar walba u qaata shaqaalaha maxadka gaar ahaan shaqaalaha xarunta gobolada Bari si capacity gooda iyo aqoontooda kor loogu sii dhiso waxa iyana inoo qabsooma oo gaar ahaan bishii u dambeysay ama bishii saddexaad inoo dhacay maadaama semesterkii koowaad inoo soo xidhmay in bal la eego lana tijaabiyo korna loo qaado lagana nasiyo waxbarashadii muddada ay soo wadeen ardayda bachelor degree-gu marka waxaa loo qabtay week loo yaqaano cultural and sports week tartamada kala duwan baana maxadka ka dhex dhacay haddii aan ku horeeyo waxbarashada muddada soconaysa oo aynu labo ka kala dhignay oo ah bachelor degree-ga iyo master degree program-ka labadaba semesterkii koowaad uu inoo soo xirmay alxamdulillah si aad u wanaagsan buu soo xirmay dhammaan courses-kiina waa la wada qaatay ardaduna waxaan rajaynaynaa inay aqoon aad u badan kulli ka faa'iideen short term training-ka quarter-kii koowaad waxaa inoo qabsoomay laba tababar oo aad u waaweyn tababar waxa weeye maadaama maxadku uu taagan yahay inuu feeding gareeyo ama uu capacity-ga ama aqoontooda kor u qaado dhammaan gobolada Bari horaantii 2024 safar buu shaqaalaha maxadka oo agaasimuhu hoggaaminayo ay ku tageen gobolka Daadmareed gaar ahaan magaalada Oodweyne waxayna ka soo qabteen tababaro kala duwan isla markaana waxay soo sameeyeen training need assessment ah waxa tababarada ay u baahan karaan in laga dhiso mustaqbalka isuduwaha gobolada Bari ee komishanka tacliinta sare Salma Cabdi Xuseen isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Sayid Cali Rashiid iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis ayaa dhankooda bogaadiyay dadaalada iyo horumarinta xarunta maxadka shaqaalaha dawladda ee gobolada Bariga Soomaaliland. Waa munaasabadan sida ka muuqata waa hambalyeyn iyo dhiirigelin. Wixii wanaagsanaa ay soo qabsoomay la isku hambalyeeyo progress-kaad samayseen, khaasatan academic progress-kaad gaadheen iyo qorshayaashiina. Marka anaguna anigoo ka wakiila qoladii tacliinta sare idinkuna insan bay hoos tagiiseen waan hambalyeynayaa dadaalka waxaan leenahay maamulka ka faa'iideysta koleskariyo waxaan odhan kara waa dadka malaha aan fadhiisan kara ilaa ay wax qabanayaan intan aanu ka bartay somaha marka qofka wanaagsan wax fiican qabanaya daacaddana wax lagu dhahdaa shukran soo ilaahay ugu dhowaanaya isagana mar walba hambalyeyno dhinac taagannahay waxaan leenahay guuleysta waxbarashadiina halkaa ka wataa drop out-kan iska ilaali waxbaad bilowdeen laa dhammaysana ka tegina aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan idinku hambalyeynaynaa shahaadooyinka waad guddoonsiinaynaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa maxadka iyo guddoomiyahooda oo marka labaadee degreegan la soo kordhiyey shaqaalaha dowladda waxay u soo kordhiyey